gurmadknoogajatis u xorowdo waxaan ku abaargudnay inaan dhignhbinaan dhiiggeenna u shubxogo culis ayaa laga helayaa dagaalkii ugu cuslaa oo markaan ka dhex qarxay ismaaciil cumar gelle madaxweynaha dalka jabuuti iyo madaxweynaha maamulka somalilan muuse bixi kadib heshiiskii badda ee etoobiya ee lagu wada galay magaalada adis ababa kaasi oo dhex maray ra-isul wasaaraha itoobiya abiy axmed iyo madaxweynaha maamulka somalilan muuse bixi in markaasi heshiiskaasi itoobiya ay kula gashay maamulka somalilan in bad laga siinayo magaalo xeebeedka lughaye ee gobolka odol halkaasi oo la sheegay in si gaara ay qeyb weyn ka degto beesha uu markaasi ka soo jeedo ismaaciil cumar geelle ee ciise kuwaasi oo si weyn u diidan damaca itoobiya sidoo kalena hub ka qaatay haddaba waxaa la sheegay in arintaasi ay dagaal xooggan ka dhex dhalisay ismaaciil cumar geele iyo muuse biixi kuwaasi oo la sheegay in qodobo ka mid a heshiiskaasi ay isla ogaayeen sidoo kalena markaasi la sheegay in ismaaciil cumar geele uu ku taageersanaa bilowgii heshiiskan balse la sheegay in wax walba isgidiyeen gadib ismaaciil cumar geelle markii uu cadaadis kala kulmay beesha uu ka dhashay ee sida weyn u degta deegaano ka mid a markaasi deegaanada markaasi laga siiyey badda etoobiya waxaana la sheegay in taasi ay keentay in cadaadiskii uga imaanaya beeshiisa in ismaaciil cumar geelle uu ku cadaadiyo muuse biixi in uu dib ugu laabto heshiiskaasi ama sidoo kale uusan keeni karin ciidamo etoobiyaana magaalada lughayo iyo deegaanada kale waxaana taasi la sheegay in dagaalkii ugu cuslaa qhilaaf xooggan uu dhex maro ismaaciil cumar geele iyo muuse biixi sidoo kale ismaaciil cumar geelle ayaa la sheegay in uu uga digay muuse biixi in ciidamo itoobiyaana ay gudaha u soo galaan dhulka la sheegay iyo xeebta ku teedsan magaalada loguhaye waxaana la sheegay ismaaciil cumar geelle uu si weyn u taageeray kacdoonkii ka dhanka ahaa itoobiya oo ay beeshiisu qaybta ka ahayd ee gobolka awdal iyo magaalada loguhaye isagoo sheegay in uu garab taagan yahay sidoo kalena la sheegay in uu u ballan qaaday in uu taageeriyo sidoo kalena markaasi uu hub ku taageerayo ay kula dagaalamaan ciidamada itoobiya la sheegay inay gudaha u soo galayaan magaalada loguhaye muuse biixi ayaana waagu uu ku bariyey isaga oo si weyn markaasi u filayey in uu ku taageerayo damaca guracan ee itoobiya ismaaciil cumar geelle iyo heshiisyadii la sheegay in uu la galay markaasi rarisr wasaaraha itoobiya abii axmed sidoo kale itoobiya ayaa la sheegay inay quus weyn ka taagan tahay qorshihii ay bad soomaaliyeed ku doonaysay iyadoo geyiga soomaaliyeed gebi ahaanba kacdoon xooggan ay ka abuurtay sidoo kalena markaasi muuse biixi ay ku adkaatay fulinta heshiiskaasi oo la sheegay in qodobo ka mid a si hordhaca loogu heshiiyey kadib khilaafkii xoogganaa ee ka dhex qarxay ismaaciil cumar gelle madaxweynaha dalka jabuuti iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi durbeba ismaaciil cumar giille ayaa qaaday tallaabo culus isaga oo si deg dega uga soo saaray war sidoo kalena weeraray damaca itoobiya ee bad soomaaliyeed waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda jabuuti ay war ka soo saartay damaca guracaney dowladda itoobiya oo ay ku dooneysa dhul soomaaliyeed iyagoo sheegay in ay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha kale ee qeybta ka ah urur goboleedka igad waxaana taasi ay banaanka keentay in durbaba jabuuti ay markaas meesha ka saarto dhamacii etoobiya ee bad soomaaliyeed ku dooneysay iyo sidoo kale aqoonsigii ey raadinaysay maamulka somalilan iyo musebixi qoraalka ka soo baxay jabuuti ayaa lagu yihi jamhuuriyadda jabuuti oo hadda ah hogaanka urur goboleedka igad waxay xaqiijinaysaa inay si qoto dheer u ilaalineysa madax banaanida midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dawladaha xubnaha ka ah ururka igad sida ku cad heshiiska iged iyo xeerka dastuuriga ah ee midowda afrika ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka jabuuti iyadoo la filayay kadib dhowaan qoraal ka soo baxay jabuuti kaasi oo lagu sheegay in jabuuti ay dhadhaxaadinayso soomaaliya iyo itoobiya ayaa haddana jabuuti waxay markan cadaysay go-aankeeda ku aadan damaca itoobiya ee bad soomaaliyeed xogaha ayaa sheegaya in jabuuti ay ku dadaalayso in marka hore ay ka hor tagto damaca itoobiya maadaama ay ku fadhido markaasi kursiga hoggaanka urur goboleedka igad soomaaliya gurmadkaay noo gashay ajabuutiugas siay u xorowdo waxaan ku abaalgudnay inaan dhiiggeenna u shubno na inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno iyo koo hadal iyo hedeli haw iyo aadduuyana geliyeen si aan u xerowno laakiin inagu waxaan ugu bedellay inaan dhiib u shurnoo xagga aan ku dhimanno sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheena dhibaatadu qabsata an u gurmano soomaaliya gobarnimadoonka hawl badanay soo qabatay jabuuti wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay wuxau ilahay waan ku xorowno waan katoabaxno xor baan ilahay naga dha calamkaabaan qaadanay oo taaganay calankoogina xaggoogii buu yaallaa soomaaliya gurmadkaay noo gashay jabuuti u gabsiy se u xorowdo waxaan ku abaar gudnay inaan dhiiggeenna u shubno inaku inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadino iyo ko hadal iyo hadali haw iyo adduuyayna geliyeen si aan u xiruuno laakiin inagu waxaan ugu bedelnay inaan dhiig u shubno xagaan ku dhimanno iyagaa wax allo wix gulmad laynooga badaba saasaan u galaynaa waddankeenna waan ku bara adkaanaynaa waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa markaan dawladdeenna ku faanayno

raganimo muujiya sharaf muujiy diin ahaan muujiy dalahaan muujiy dawlada muujiy waaatimuujiy dkasoo b jgmnsoma auygawaaguu iyagu ya wsalaamu alaykum waramatullahi wabarakaatu haddaan daymada sharaxo dariiq waasaca ku dhaco duniyada aadmiga ku nool waxayn dawadaag an nahay dariyeel baa inay dhexyaal xiriir iyo dawladnimo waxaan nahay dul yaqaan abaalkana lama dafiro dadkana ee bahay ma simin kuwaa nala duubtay shalay dadaal waafiyana taray kuwana dulan aan dhammaan ayay nala daba socdaan barkood waa nagu digtaan dagaal xeelaysan oo dunida naga reebay bay dadkii ku wareeriyeen haddaba soomaaliyey difaac qaran iyo midnimo haddaan loo noqon diyaar dareenkanuna shaqeyn gumaysaha dunida iyo cadagu nama daynayaan horay noo daashadeen danteenna ma dhawrayaan alniman nooma arkayaan dalkay iska soo galaan dhoc bay iska maamushaan dunud culus bay galaan dacwiya eel kama baqaan dqowday u hajabaan in doorkay weeraraan qofkii dabqaday dilaan waxay dabin dhigahayaan qofkii diidoo dhibsada duug iyo aas bay badaan waddanigan daalin oo dalkiisa u dhiidhiyana siyaasada lagu dabriya dagaal kama joojiyaan dabbay ku shidaan harkii midnima lama doonayaan mawaadinka daacadda ah dunida waa u necab yihiin dadaal qaran uma ogola dulmibay ku curyaamiyaan dadkay ka hor keenayaan dacayada beenoo wax dumiyey faafiyaan mawaadinka daacaddaah mawaadinka daacadda ah durduradiisiiyo hamiga si ay u daciifiyaan daqli bay u adeegsadaan duunyey ku khasaariyaan dallaaleyn bay qortaan damanayaal bay helaan wax badan bay duubsadaan markay duniyaan arriga markay deegaanada iyo duddada kala qaybiyaan waxay isku duwanaa markay kala daadiyaan markii dalka loo cabsado markay damaladu hulcaan markii diriirada cirkiyo dabayluhu wada kacaan darxumo lama qaayibee ummaddii kala durugsanayed markaasay is doonataa rabbigay deeqa u furaa iimaankuna daahiraa aqligu soo wada degaa dulliga laga soo noqdaa xornimo isku duubne iyo difaaceed iyo heshaa midnimo u dabaaldegtaa sidaasaa dagyaho sidaasaan doorannaye danteenna waxay u roon dalkuna ku badbaadi karo dadkuna isku raacayaan dawiya khayr noogu jiro ilaahuw noogu deeq allow dembigeenna dhaaf allow daa'imow allow duniyada nagu wada gargaar allow daa'imow allow ilkana nagu wada daryeel ilaahaw dambigeenna dhaaf